بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتي دقالي وين السلامي وكلب قروح بضن وما شاء الله تشوي دقن مركا أصحابتي دقالي وحين ذلو ذاقيا قصر ير أو لعضي أو لبقى قصة دا سوحي كالعضي ودى ماذا إسلام كودن كميد مركا شا معلن وها معلن شا معدقة مركا وحا دعاي قبر باشرتي قبر داس أو سين بلدهو سينب gabar waxay ahayd oday baa dhalay iska danyara oo tuulo degan meel tuulo ah marka gabadhii waxay ku hamii jirtay mise ay jecleed inay doktorad noqoto doktorad haddii ay noqoto waxay tiraab wax doonayaan inaan doktorad noqdo day tuuladuna waa ogtihiin tuulooyinka inta badan ma laha jaamacado marka caasimadii ayay u guureen gurigiisii hantidiisii ayay waxay u gaday beero iyo wax uu lahaa ayuu iibiyay markuu iibiyay ayay waxay tageen maxaa la yiraahdaa caasimadii si ay gabadhii jaamacaddeeda uga barato oo ay halkaas maxaa la dhahaa waxbarashadii uga sii dhammaystirato iyadoo halkaa jaamacaddeeda kasii wadata oo rabta inay halkaa jaamacaddeeda sii wadata ayaa waxaa dhacay oo iskuulkii ay maasha allah tahay jaamacaddii cafwan jaamacadda ay maasha allah tahay la isku sheegay ardadii dhan halkaas sumcad wanaagsan amase wax wanaagsan halkaa uga soo hoyatay gabadhii oo kaalinta koowaad gasha wax yarna dhiganaysa ayaa waxay u baahatay buugii ayay waxay siiray buuggan wuu ku anfacayaa jaamacaddii ayay tagtay markaa ninka waxaaba ka mas-uul ahaaba ninkii oo bahalka ahaa dhakhtarbaha maxaa lahaa macalinkii jaamacadda ahaa oo bahal ah dee gabdhihii dhameeyey baaba ka mas-uul ah maalintaas markii uu waqtigu dhammaaday way u sheegtay waxay tiri buuggan kaa rabaa lacagtana waa laga heshiiyey haye waa ku siinayaa buu dhahay waqtigaa ii imow maqribka adiga ama gabalgaabkii markii wax dhammaadaan jaamacadda kala dhammaato hayey tiri way u timaaday markii meeshii timaaday oo ay lacagtii soo saaray isleheed isna buugga u siin lahaa ayuu maro wax uu soo mariyey saasanka uga saaray gabadhii meeshii amiirka ugu dambeysay deen wuu qaaday gudihii buu la galay qeybihii uu isagu wax ku kala samaysan jiray ayuu la galay qeyb ka mida oo gadaale markaasu wuxuu sameeyey gabadhii halkiibu horta dilay wuuna faraxumeeyey markuu faraxumeeyey kabacdi ayuu dilay markuu dilay ayuu wuxuu ka bixiyey kelyihii beerkii maxaa la dhahaa wadnihii wixii oo dhan markuu kala baxay marka qolo ayuu wuxuu leeyahay maxaa la dhahaa shuraako mise way wada shaqaystaan uu ka iibiyo acdaagaas qalbiga iyo wadnaha iyo waxaas wadnaha iyo maxaa cafwan iyo kelyaha iyo uu ka iibiyo ayuu wuxuu leeyahay sheer waxaa dhacay markii lafihii baa soo haray hilibkii ayuu dhalaaliyey lafihii ayuu kasoo reebay si uu ardayda wax uga baro lafta dheereed iyo lafihii jirkeeda waa aragteen iskuulada mise jaamacadaha marka la gaaro amase caafimaad qeybaha caafimaadka inuu qofka la baro jirka bini aadanka iyo lafaha iyo say isku galaan markaa sida uu ahaa ayuu wuxuu sameeyey hawshiisu iska sii watay arrintii waa dhammaatay aabaheeda imaaday gabalgaabkii wuxuu dhahay gabadhaydii mahayo wuxuu yimi washmaankii mise ninkii jaamacadda ilaalinayay wuxuu dhahay gabadhaydii maanta ma imaanin waxaan rabaa gabadhaydii marka wuxuu yiri waa la xiray jaamacadda qofna kuma harin dadkina waa kala baxeen gabadha aada raadso meelay aada iyadaa ogey okay buu yiri uu iska tegey wuxuu u tegey qeybaha askarta ayuu u tegey markaas wuxuu yiri gabaraan dhalay baan waayey jaamacaddiina aaday wax warana kama hayo marka waxay dhaheen iyaguna waxaa laga yaabaa gabadhu inay wiil isbarteen ama ay israaceenoo meel aadeene gabadha raadso bay ku dhaheen iyaguna marka waxaa dhacay odaygii sidii buu meesha ku noqday suuxiya waagi beryay iskool wuxuu imaaday jaamacaddii cafwan jaamacaddii imaaday jaamacaddii markuu imaaday ayuu maamulihii iyo dadkii u yimaaday wuxuu dhahay gabadheydi shalay way soo aaday jaamacadda mana soo noqon iyaguna sidii askartii oo kale ku dhaheen amay wiil israaceen oo isbarteen oo may buu yiri gabadheyda anaa tarbiyeeyey aniga anaa huba waxaas lagama yaabo inay samayso balabala cidina kama gurin marka waxay dhaheen okay raadsay dhaheen gabadhaadii guriga kusoo noqday bil baa kasoo wareegtay odaygii arintii waxbaa lagu qaban waayey sidii u fekerayey dadkii waxay dhaheen askartii markii uu hadduu ku noqdeen waxay dhaheen gabadhaadii raadso subxaanallah marka odaygii suu iskula hadlayay u fekerayey waxaa kusoo booday jalda mise wadna xanuun maa la dhahaa halkii isna naftii uga baxday maamadiiyaa soo hartay maamadiina waxaa dhacay
qofdu mara waxa ma sii doon doonan gabadheedina sidee ugu maqaaqneyd gabar kale oo gabdhaha ardayda saaxiibadooda gabar kamida ba iyadana jirtay iyadoo jaamacad iyadana dhiganayso bay waxay tiraahday lacag buu ka qaataa marka waa isla jaamici ninka laftiisii macalinka ahaa wuxuu dhahaa waa ku baasinayaa darajo fiican baad helaysaa isii lacag lacagtay siisaa way dhacdaa sanadkii kale lacagtay siisaa way dhacdaa markii dambe maamadeeda waxaa la taliso waxay tiri waxaa adiga taqaanid amase adiga aa shaqaysatay waa inaad ku baastaa jooji lacagtaan okay bay tiri iskoolkiina way tagtay jaamacaddii sori jaamacaddina way tagtay waxay dhahday gabadhayda macalimkaas isaga ah wuxuu ka qaataa lacag inuu baasiyo nacam marka ma dooniyo waxaan rabaa gabadheeda inay ku waxaysanto darajo iyadu leedahay mise dadaalkeeda inay ku baasto isagana way la hadashay markaasu wuxuu yiraahday iskaga aamusay gabadhii way dadaashay ficlan oo halkii bay maxaa la dhahaa dadaal la imaatay iyadoo sidii u dadaalaysa oo hawsheedii wadata baa maalin maalmaha kamid ah buug ayay iyana u baahatay buuggii waxay tiraahday gabadha saaxiibteeda waxaan doonayaa buuggaasaan doonanayaa okay bay tiri orod macalin fulaanka soo qaado isagii waxay la hadashay waxti buuggaasaan kaa rabaa marka waqtigu waa waqti oo soon ah wuxuu yiri hadhow maqribka hortiisa ii imow waxaan sameynayaa waa ku siinayaa hayay tiri gabadha saaxiibteeda soo martay markii waxay ka dhamaadeen waxay tiri kaale saaxiibay ii raac buuggaasaa soo qaadanayaa macalinkaana u tegayaay waxay tiri anama ku raaci karo oo imtixaanaan beri leeyahay hayay tiri anaa iska tegaya iyadaa u tagtay albaakiya garaacday meeshii markay saa u gashatay ayuu indhaha saa iyadana sidii oo kale wax saa uga seeriyey way suuxday markay suuxday ayuu qaaday gudii ula galay sidii gabadhii hore u sameeyey oo kale halkii buu maxaa la dhahaa uu farxumeeyey tii kalena hilibkeedii uu beerkeedii waxeed dhanuu lasoo baxay iyo keliyaheedii uu qaybiyey hilibkuu dhalaaliyey lafaheedii meeluu dhigay ardaydaa uu wax ka bari doonaa sidiise u ahayd odaygii aabaheed iyo faamilkeedii a gabadhii kalena waa seynabe ayay raadiyeen maleh jaamacad bay imaadeen waxay dheheen aawe gabadheenii ninkii isla waardiyaya wuxuu dhahay gabadhiinii way baxday cidna ma ku harin jaamacadda aniga keliya jooga maybe isna wax buu la ogaa deen halkii buu maxaa la dhahaa odaygii iska noqday maamadiyaa soo baxday maamadii asxaabteedii oo dhan ku wareegtay gabdhihii asxaabteeda u tagtaan aawe fulaana gabadheydii aawe markaasa ma naqaana anagu waa soo baxnay anagu waa yeelnay gabadhay markii dambe u tagtay gabadhii baa waxay ku dhahday aawe maxaa la dhahaa gabadheydii ma aragtay markaasay tiri gabadhaadii maanta waxay dhahaysay buugan ka soo qaadanayaa macalinka ee kaale iraac anagana imtixaanaan lahaa waa ka diiday marka halkaasii aaday way ku caddaatay marka way tagtay waxay u tagtay qeybta askarta waxay dhahday gabadheydiyaa iga maqan waxaan doonayaa macalinka ayaan uga shakisanahay macalinka in la ii baaro marka askarta way kasoo tagtay waxay u timid maamulayaashii iyo wixii nimankii ka sarreeyey ayay waxay ku tiri gabadheydii ninkaa fulaana ayaan ka rabaa jaamacaddana ayay soo aadoo buugay kasoo doonatay kuwii maamulihii waxay ku dhaheen adiga gabadhaada iyo ninkan xanaf ah marka hore yacni hadal baa idinkala dhex yaalay maybe hadalkii iyo wixii hore aada uga shakisantahay ninkaane gabadhaada raadsaa lagu yiri way tagtay askartii u tagtay waxay tiri waxaan doonayaa inaad ii baartaan maktabadda amase meesha oo buugaagta iyo ofiska qeybaheeda dambe way ka diideen marka hore waxay dhaheen waxaa laga yaabaa in naloo diido annaga aanu baari karin lacagay siisay askarta laftoodii lacagtay qaateen meeshiiyay tageen meeshiiyay gudaha u galeen qeyb dambe oo gees ah ayay baareen isagii baa joogay isagii baa ilaahay markii kasoo baxay waa la qabtay meeshiiyaa lasii galay madaxyo a laga helay iska batay subxaana allah madaxyadii maamadii meesha way maraysaa waxaa la yidhi ka eego alaabtaan madaxyadan ka eega gabadhaada madaxeedii way baartaa way dhacdaa way lasoo kacdaa haddana subxaana allah way suuxdaa yacni way dhacdaa kooma camalay gashaa naxdintii way soo kacday markii dambe waa kaasay tiri gabadheydii isagiiaa la qabtay maxaa kuu kalifay maxaasaan u yeeshay markaasu wuxuu dhahay dadkan waxaa dadkan horta waa dad badan buu yiri gabadheedi keliyana maaha dad badan baa meeshaan ku jira waxaan yaa kula sameeyey mise maxaa kuu kalifay baa la yiri heblaaya la samayso yiri gabar kale gabadhu waa gabar jaamacadda dhigan jirtay iyaduna waxaa la yihi heblaayaha la doono
مادام اي كله شرتي الرمهان وحو داهي هبلاي هل كان ايان مدحي دي كتشرا سي وكتشرا قبا دام حي تالي رهور تا مرغا سيروا قبا ران شعلان شري ونقور سيدي مدحي دي مرغا وحو داهي هل كان كتشرا سي وكتشرا مادام اي شعلان شرتي اما اي قور ستي با سي مدحي وكتشرا ميشان دد كان مدحي دي مرغا ميشي الوا دمر وارق وعرور اوكي مرغا سيروا واحد عاي وأن جورسدو يري أور بقية لطاي أور كمركة إيه لطاي لعك بقى ودي سي خلاف بعنا كلا دح مري خلاف كدرتي سي بعيا أنا كركة وشري طبعا أور نويل هاد أور كذينا وأقدر المهيران وصوص عري ماذا حس إسم واتشر شري سيدي بام حالة ده أرنتي حاك وكلفة مركة وحيرة هذي أرنت عس أوجد بعيا أنا أبغى تخلصي أما سا سا أقدر جاي وعلى قبتين إنكي ninka markii la qabtay oo la xukumay waayo wax dhan uu qirtay Soomaaha waa la xukumay waxa lagu xukumay horta maxaa ku kalifay leeyrintaan la xukumin wuxuu yiri anigoo yara baa hooyaday dhibaato ku dhacday nin afar xumeeyuu dhahay anigoo yara aabahay ninkii ogaaday uu soo qabtay aniga indheheyga hortooda mise aniga horteeda uu guriga ninkii ku jarjaray isla gurigani aan lagu aasay wadankiisu ka hadlayaaye den arintii ayaa xumaantii baa ku weynatay wixii isaga ku jiray ama isagoo yar uu arkay ilmanimadiisii saas la ajligeed ba nafsiye wax la dhahay yani baa ku dhaxday sidii baa ninkii lagu xukumay gabadhiina waal gabadhi hore oo odaygi dhalay oo noqonaysay dhaqtaradana iyaduna madaxeedu uu ku jiray oo maamada aabheed u raadinayay oo dhahay gabadhaada maybe inay nin raacday ee wiil isbarteen gabadhiina way ku jirtay dadka ayaga ah odaygii reer baadiyaha beertiisa ay soo gadi jiray way ku jirtay sidii buu maxaa la dhahaa ninkii lagu xukumay waxaa lagu xukumay 80 jeedal mise ul waa lagu garaacay 80 markuu u dhamaadayna waxaa lagu xukumay dil halkii baa waxaa lagu dhuftay xabad xabad oo horeysay muu ku dhiman tii labaad lagu dhuftay sidoo kale tii saddexaad ayuu ku dhintay halkii baana lagu aasay marka سفاح العرب بينهم عربته عم سودك وخدعي وطن إسلام وها عرب برضو يسقون نين إسلام أو عرب وها أول قالوا ضي وده ما ضاسه وحلا جم قلت شري يعني قف با قفت لي قف با قبل اللي عي قف با شراء إن بدن أما سدواتوي إن بدن تد وجيستي هذا سبحان الله نين كاسي بك ده هذا أو إسلام كا وأنا واحد عي عرند هذا ويجي دون كنا لقى مقلي لسامي سي dadkad intii maqlay waa maqleen intaan maqlina oo maqli doonaan waayo waa qisa dhaba oo jirta oo ka dhacday wadanka isaga ah subhanallah marka asxaabtii qaaliga ah walaashi ma bta siiso idin leh hakee loobina channelka like share iyo subscribe ka asxaabta cusub ee nagu soo biiray waa arkay waa idinka mahadcelinaya asxaabta hore noola joogtayna waad ku mahadsantihiin لا تشير قرية أصحابتين اللي وذاق قصة دا وولاشين وما حب تعسيسو إذن له وقصة دان إيا قصة كالة وحيسة لأ إن شاء الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.